qasaaro xoogan ayaa ka dhashay dab maanta ka kacay nawaaxiga isgooyska Balaagsi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabka ayaa ka kacay gudaha baqaaro lagu keydiyay shidaalka oo ku yaala nawaaxiga isgooyska Balaagsi ee degmada Holwaag ee gobolka Banaadir, waxaana dabkaasi uu geystay qasaaro hantiyeed inkastoo qasaaro nafeed uusan jirin. Gudoomiyaha degmada Holwaag ee gobolka Banaadir Mustaf Cali Khayre oo goobta gaaray ayaa tilmaamay in qasaaraha uu ku kooban yahay hantida ganacsatada ay leeyihiin ee haamanka iyo fuustooyinka shidaalka. Alxamdulillaah, sida ujeedaanba dab xoogana wuxuu ka kacay degmada Holwaag ee waaxda Xaabataako ee xaafadda la yiraahdo Balaagsi, waana meel kaalin shidaal ah oo ganacsatadu ee keed ka dhigato waayo. Marka alxamdulillaah dab xooggan u ahaa, laakiin waa ka gaarnay oo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa maxaa la yiraahdaa howlaha guud ee dabdamiska runtii isla markiiba dalabkan u dirnay inuu soo gaarsiiyey. Haddana dabkii qasaarihiisa wuxuu ku eg yahay halkan boos aad u jeedaan oo shaqada hadda aan ka helno wuu ku eg yahay alxamdulillaah. Marka wax kaloo hadda qasaara kale ma jiro. Wixii kaloo qasaaro oo uu geystay ama maaleed hadda wax nafa maxaa la yiraahdaa ma jiraan ilaa hadda intaan ognahay. Laakiin qasaarihii maaleed uu geystay gadaalan kasoo tirikoobi doonaa iyo siyaabaha uu dabka u kacay. Marka hadda waa diminay, waana ku guuleysanay alxamdulillaah. Goobaha shidaalka lagu iibiyo ayaa mararka qaar waxaa ka dhashay dab sababa qasaara hantiyeed, waxaana tiro dhowr jeera ay dab noocan oo kale ka kaceen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Onkodaadan, Shabeelle TV, Muqdisho.